Erayada waxa iska leh abwaan Cumar Baar qab, waan antika salaamay abwaankayga qaaliga ah. Laxanka waxa iska leh Nabiil Buule, si wanaagsan. Muusigana waa Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS. Si wanaagsan waa tahay. Heesas aniga iyo Xamdiba aynu soo wada daawanno daawadayaal, dibna aynu isugu soo laabanno. كلت حاضرين حناني يا حرمان دواني عقبال.